oo qurux badan dadkuna ay u riyaaqeen oo in badan transportation guud ahaan Puntland wax badan ka fududeyn doona baahkan ka socda waxaan soo dhaweynaynaa hay'adda wadooyinka Puntland si ay noola arkaan quality wadada iyo meesha wax mariyaan waxa ilaahay maadiisa inaan maanta halkan marno iyadoo shaqadii ismaha mashruuca rabaab leh laac dheera uu socdo siil rabeen u socdo alxamdulilaah mashruucan hadda wuxuu socdaa 3 bilood wax caqabada oo naga horyimid ma jiraan waa ilaahay fadligiisa subxaana watacaala shaqadii kontraktarkii shaqada waday si habsamila buu u wadaa dhammaan qalabkiisii iyo shaqaalihiisi iyo hawshii si fiican bay u socotaa dhammaan warbixinadan horyaala iyo xogta ka imaanaysa jidku waa mid lagu farxo mid u socota sidii u qorshaysnayd weye insha allah waxaan rajeynaynaa 3 bilood kadib in shaqadan furitaankiisa u nimaano sida qorshaysan aan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Puntland ugu war madaxweynaha Sayid Cabdullaahi Dani sida agar la-aanta leh ay markastaba u garab istaagan yihiin mashruucan horumarinta iyo dayactirka kaabayaasha ujeedadka Puntland marka shirkadu u helaan dhaqaalahooda ballamihii lala galayna sidii la rabay ay u fulaan priority ugu horreeyana laga dhigay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo saraakiisha iyo wasiirada kale dowladda oo la shaqeysa sidoo kale waxaan fursad uga faa'iideysanaa inaan u mahadceliyo shirkadan oo runtii si wadaniyad ku jirto waxaan ka muuqdo maaragtay wadadan ugu hagar baxday shaqo fiican qabtay ilaa hadda inta dhamaadna waa wada joognaa inay saas ku noqon baan rajaynaynaa Design. I wanna design.